So there is a program called Welcome Corps, which is also called Group 5. waxaa jira barnaamij lagu magacaabo Welcome Cabs, sidoo kalena loo yaqaan Group 5. waa barnaamij gaar ah oo loogu talagalay dib u dejinta qaxootiga. waad ogtihiin in badan oo adinka idin ka mid ah waa barnaamij loogu talagalay shan ruux oo celcelis ahaan isku dhowdhow deegaan ahaan, kuwaas oo u dacwoon kara wixii ka badan hal qof. shanta qof waxay wakiil ka yihiin wax walba oo la xiriira dib u dejinta qofkaasi ama dadkaasi ay u dacwoonayaan. haddii ay noqon lahayd guriga ay degayaan, gaadiidka isticmaalayaan, caafimaadkooda, cunadooda, iyo wax walba oo deegaanka markaasi ay uga baahan yihiin. Five people are dealing with housing, transportation, apartment, food, daycare. So these five people are in charge of everything that a refugee resettlement agency would be in charge of. markii uu furmay barnaamijkani, waxa ay dadku u dalbadeen si dhaqsiya, taasoo xad-dhaaf ka dhigtay dadka soo dalbanaya, ugu dambeyna sababtay in si ku meel gaar ah loo geliyay dadka ku sugan Uganda, kuwaasoo ah tirada ugu badan ee barnaamijkani hal wadan ka soo dalbanayay. marka waxaan ku dhiirigelinayaa in qof walba oo qaxooti ah oo aan ku noolayn Uganda uu soo dalban karo barnaamijkan, halka kuwa ku nool Uganda aan kula talinayaa inay mar walba u diyaar garoobaan si marka dib loo furo ay u soo dalbadaan dacwadahooda. mid ka mid a su-aalaha ugu waaweyn ee aan helayo marka ay timaado dhinaca barnaamijka Welcome Cabs ayaa ah waxaan buuxiyey shuruudihii isdiiwaangelinta, waxaan dhammaystiray wax walba oo layiga baahnaa, waana xaraystay, waxaan helay emailkii caddaynayay in la helay isdiiwaangelintayda kadib intaasi maxaa xiga. waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa xiga waa inaad sugtaan. sida caadiga ah, barnaamijka soo qaadista qaxootiga waxay qaadataa muddo 2 sano ah iyo wixii ka badan. waxaa jira tiro cayiman oo qaxooti ah oo sanad walba loo ogol yahay inay Maraykanka soo galaan xilligii Trump tiradaasi hooseeyay u dhacday. si la mid a haatan, waxaan ku jirnaa xilligii doorashada. haddii mar kale dib loo doorto Trump, waxaa gebi ahaanba meesha ka baxaya barnaamijka Welcome Cabs. keliya ma ahan barnaamijkaasi ee waxaa adkaan doonaa wax walba oo la xiriira soo galootiga. So if Trump does get elected, Welcome Corps will be dead. Refugees will be dead. The whole program will be dead. mid ka mid a waxyaabaha keenay dib u dhaca barnaamijkani ayaa ah in dowladda Maraykanku ay ku mashquulsan tahay kala shaandhaynta codsiyada iyo sidoo kale dadka dacwad xareeyayaasha ah oo ay kala ogaanayso inay yihiin kuwo aan dembi ka gelin dalka Maraykanka. dhammaan howlahaasi waa kuwo u baahan waqti, islamarkaana waxa ay sababaysaa in barnaamijku waqti qaato. barnaamijkan waa barnaamij wanaagsan oo idin anfacaya, laakiin waqti dheer qaadan doona. ogaada inuu qaadanayo waqti ka badan filashadiinna. dhanka kale, waxaa jira siyaabo kale oo lagu imaan karo Maraykanka oo aan ahayn barnaamijkani. haddii uu jiro qof qoyskaaga ka mid ah oo horey kuu sheegtay, waad ku imaan kartaa. si la mid ah, waxaa lagu imaan karaa fiisaha waxbarashada, midka shaqada, iyo sidoo kale booqashooyinka. oo haddii dhammaantood jidkii loogu talagalay loo maro, aad ku imaan karto si sharciyeysan gudaha Maraykanka, kana mid noqon kartid malaayiinta soo galootiga ah ee waddankani nolosha ka helay. xasuusin, waxaa jira shakhsiyaad la keenay Maraykanka oo barnaamijka Welcome Cabs si fudud ku yimid, kuwaas oo barnaamijyadoodu horey ay gebagabo u marayeen.